kulan ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Gabeelle oo u dhaxeeyay dhalinyarada ka soo qayb galay kulankaas iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee uu injineer Faisal Cali Waraabe oo ay weheliyeen mas-uuliyiin dhalinyaro oo ka tirsan xisbigaasi ayaa ka qabsoomay magaalada Gabeelle waxana kulankaasi goobjo ka ahaa Xildhibaan Cabdirashiid Daacad oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Gabeelle Axmed Sangub oo ka mid ahaa golihii hore ee deegaanka waxana madashani ka hadlay gudoomiyaha xisbiga oo cidiyay qaar ka mid ah bulshada xubnaha mas-uuliyiinta amba siyaasiyiinta xisbiga maanta ku soo biiraya waa raggii xisbiyada wadani iyo kulmiye dhiigga u soo shubay ee muujiyey dadaalka intaa leeg halkaana soo gaadhsiiyey laakiin siday ugu lufteen aan loogu hambaynin isaasi waxa ay u diyaar garoobeen in ay dhiig cusub ku shubaan xisbiga cadaaladda iyo daryeelka halkan aada iyo aada uga mahadnaqayaa xogayaha ciyaaraha ee xisbiga cusub gudoomiye ku-xigeenka muradjeer nuur oo dabadeedna ahaa xubnihii firfircoonaa ee ii soo bandhigay in aan goolkii gelinay aan xisbiga cadaaladda iyo daryeelka aan si fiican uga aasaasno wixii maanta ka dambeeya oo aan la shaqayno maar ilaa rayaale ilaa siiraayo mid walba ula socdaa gurgaloobadeeda iyo wixii ay qabatay iyo waxa ka socdan in aad iyo aada ula socdo weyaan waxaan kusoo dhaweynaynaa xisbiga uud magaalada Gabeelle waxaan ku leenahay gudoomiye kusoo dhawow gobolkaaga Gabeelle sanadka Gabeelle adiga quraacaysha waxaanu diyaar u nahay oo aanu go'aansanay oo qof kastoo dhaliyo dhalinyahan maanta ka go'an halka ay danta ku jirta dantiisa iyo wax kasta uu ka helayo inuu maanta u codeeyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga uud ayaa ka hadlay madashani waxay tahay farxad gaara waa gobolkaygii Gabeelle waa gobolkii loolanka ugu ballaaran ka jiray caawa inaan kala kulmo gobolkii oo gudoomiyaha ku soo biirayo xisbiga wicid ku soo biiraya farxad gaarabay ii tahay aniga Faisal Cali Xuseen waa taqaanaano waa gudoomiyaha keliya ee doorashadii dhoweyd ee isku sidkanayd soo xulay haweenkii ugu badnaa waa gudoomiyaha markasta garab taagan dhalinyarada waraysigii ugu dambeeyey v b sida ay lahayd waxaad ugu wareejin weyne su-aalaha lagu wareeriyey waa ninku ilaa achievementkiisa iyo qoyskiisa uu gaadho halkuu u tegaya marka muxuu asaasay creatorkii muxuu sameynaya qusiga in aqoonyahanka somalilan ay horseed u noqdaan hirgelinta barnaamijkaas barnaamijkaasina uu noo imada dhalayo Faisal Cali Xuseen waa nin rugcata ah muddo dheer siyaasadda somalilan ku jiray ka soo qayb qaatay dibudhiskeedii ahaa u cidiyo dhibiyay waxa iska yimid inay taqaanaan cagaarkaasi iska yimidii wax bedeli kara Gabeelle waa meesha keliya codkeeda ugu kala badiyo beesheedu waa beesha subuuraha ilaa iyo qolota dhegta innagaa wada dhaho badan dadka yaa la yaqaabin ayaan ku codeen mustaqbalkiina ku codeen hadda dhalinyarantiin hadhow taa wax ku siiyeyni horta soofi baraarka wan miyaad waalintiin adeer taasabiga ka dhido hooyadii xildhibaan Cabdirashiid Daacad ayaa sidoo kale ka hadlay waxaan u mahadcelinayaa ayada qodobada badan ee oo runtii aad u soo camiray ee weynaha sharaf gudoomiye Faisal Cali Waraabe ayaa munaasibadani hadal ka jeediyay farxaan waxay yeelaysaa waa ayaa aniga dalkayda u daneeya oo mustaqbalka eega war waa la tartamayaaye yaa dalka isku keeni karaya yaa ictiraaf keeni karaya yaa shaqo abuur karaya yaa dadka mideynaya yaa cadawga gaashaanka u dhigaya soo hogaamineen yaa soo hogaamineen waxaan ka fikira yaa isku cabdaw ciise Honkeybal TV gobolka Gabeelle abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabay iyo adeegyada shirkadda somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus